bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeen ka yeeneen. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyro sheegay in muranka doorashada uu sababi karo burbur ku yimaada dowladnimada. Qarax bambaano sababay dhimasho iyo dhaawac oo caawa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran oo Muqdisho uga socda kulan looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud Cagaweyn oo sheegay inuu u taagan yahay ka mid noqoshada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Shacabka ku nool xaafadda Buuluxuub ee degmada Wadajir oo sameystay buundo ay kaga gudbaan biyo muddooyin bilooyin ah guddoomiyey xaafaddaasi. Iyo kiisaska korona ee dalka Hindiya oo gaaray ku dhawaad 10 milyan oo qof, iyo xukuumadda oo ganaax adag dul dhigtay dadka aan qaadan awaamiirta dowladda. Warbal iyo waran, maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee, ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, been raad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa hadaba. Waa habeen Jimcaha taariikhda ay ku beegan tahay 20/11 sanadka 2020 caa, waxaa inoo warramaysa wariyahiina Amaal Yuusuf Macallin. Yunis Duran Cali aad baad u mahadsantahay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Dhegaystayaal, ku soo dhawaada qodobada dhegaysateen oo dhameystiran. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyro ayaa sheegay in muranka doorashada uu sababi karo burbur ku yimaada dowladnimada. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa ka warramaya. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya kana mid ah musharrixiinta loolanka ugu jira qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Qeyro ayaa sheegay in haddii aan lagu heshiin nidaamka doorasho, kaas oo aan hadda lagu qanacsanayn in aan lagu heshiin doonin, dowladnimada ka dhalata isagoo ka digay in madaxda dalka ay ka fogaadaan dib u dhac doorasho, taasoo abuuri karta, ayuu sheegay, qalalaaso iyo amni darro. Waxa uuna tusaale u soo qaatay colaadda ka taagan waddanka Ethiopia in ay sabab u tahay doorasho dib loo dhigay. Haddii aan lagu heshiin nidaamka doorasho oo aan lagu wada qanacsanaan, lagu heshiin maayo dowladnimada ka dhalata. Sidaas daraaddeed ayay muhiim tahay inaan ka baranno taariikhdii lasoo dhaafay iyo tan maanta ka taagan dunida meelo badan oo kamid ah oo ay ugu horeeyaan dalalka dariskeenna ah, gaar ahaan Ethiopia, oo qalalaasaha hadda ka taagan loo aaneynayo inay salka ku hayso doorasho dib loo dhigay ama lagu heshiin. Doorasho aan lagu heshiin ama aan la aaminsanayn inay cadaalad tahayna ama doorasho la'aanina, waan ognahay taariikhda ay dalkeenna ku leedahay. Waa muhiim marka inaan mar kale ku soo celiyo maqashiyana dhigaha shacabka Soomaaliyeed. Geesta kale, Xasan Cali Qeyro ayaa ugu baaqay dowladda federaalka, dowlad goboleedada, siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay u soo jeestaan sidii dalkan ay uga saari lahaayeen xaaladda adag ee uu wajahayo, isagoo tilmaamay inay qaban doonaan kulamo looga hadlayo sidii ay u dhici lahayd doorasho loo dhan yahay. Mar kale ku baaqayaa in waqtigan kala guurka dowlad goboleed iyo dowlad federaal, siyaasiyiin iyo ganacsato, culumo iyo dhalinyaro, haween iyo cid walba oo Soomaaliyeed oo ka damqanaysa dowladnimada, inaan kulligeen u soo wada jeesano sidii aan xaaladda adag ee dalku hadda ku jiro aan uga saari lahayn. Maalmaha soo socdana doodeennu waxay ku wajahnaan doontaa arrinkaas isaga. Sidoo kale, wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle, ahna musharrax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo isna soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inay doonayaan siyaasad degan, qanac ku salaysan, aysanna maslaxad ku jirin dagaal iyo isku goodin. Waxaan rabnaa siyaasad nabadaha rabnaa, siyaasad degan baan rabnaa, siyaasad qanac ku salaysan baan rabnaa, siyaasad wax isu sheega baan rabnaa, isdil ma rabno, dagaal isku goodin ma rabno, dowlad wax diida ma rabno,
dowlad albaabka haday soo gashay ka bacda albaabka xirta ma rabno jidku inuu furnaado ayaa rabnaa siyaasiyiinta halkan dalku isku soo ururayaan waxaan laga hadli doonaa hanaanka doorashooyinka ay noqonayaan doorashooyin dabacsan baan rabnaa doorashooyin isqancisa baan rabnaa kuwa maslaxadaha rabnaa dagaal sokeeyo ma loo laabanayo dhiig dambo ma rabno inaan aragno ma rabno aniga qof ahaan waxa wax ku rabo waa nabad dadkii aan xukumi lahaa ma rabo inaan isku dilo dadkan isku maslixi lahay waay diidmada wixii la isku ogaayo waa isku dilid dadban dagaalku goodintuna waa isku dilid dadban labadaba ma qaba anigu magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya ayaa maanta waxaa dib ugu soo laabtay ilaa shan musharax kuwaas oo hal diyaarad ku yimid waxaana ay kala ahaayeen xasan cali kayre daahir maxamuud geelle iyadoo warbaahinta aysan la hadlin siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur ursame xildhibaan cabduqaadir cusab la cali iyo xuseen cabdi xalane iyadoona warbaahinta ay la hadli doonaan maalmaha soo socda cabdisitaar aad buu mahadsan yahay qarax bambaano oo sababay dhimashiyo dhaawacyo caawa ka dhacay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug wariyahayaga liibaan cajiib xaaji ayaa warkan gaalkacyo ka soo diray inta la xaqiijiyey hal qof oo shacab ayaa ku dhintay sidoo kalena mid kalena dhaawac ayaa soo gaartay kadib markii caawa bamgacmeed lagu weeraray ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo mariyay xeradii hore ee daraawiishta ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxaana ciidamada xilliga bamgacmeedka lagu tuuriyay ay wadeen roonda ay ku xaqiijinayaan amniga ciidamada ayaa furay rasaas aad u xoogan marka lagu tuuray bamgacmeedka taa oo ka dhalatay dhimashada qofka shacabka oo la sheegay inuu saarnaa mooto bajaaj maraysay halka ay joogeen ciidamada agagaarka hoteelka shaariqa oo ciidamada bamgacmeedka lagula beegsada ayaa xiran waxaana la ogaan karin ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ka dhashay bamgacmeedka lagu weeraray ciidamada maadaama ciidamada ay diideen in la maro aagaasi sidoo kale ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa caawa wado baaritaano adag oo ay ku baadhi goobiyaan kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi kuwaas oo ay ka sameynayaan xaafadaha ku dhowdhow halka uu qarax uu ku qabsaday sirgaal ka tirsan ciidamada ammaanka maamulka Puntland oo la xiriira goor dhow ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin siiyo maadaama uu sheegay inay ku jiraan shaqo adag isaguna intaasi ku daray in howlgallada kadib ay dib ula soo xiriiri doonaan baaxda warbaahinta liban cajiib xaaji raadio kulmiga gaalkacyo muqdisho haddaanu soo laabanana hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran ayaa muqdisho uga socdaa kulan looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka war soo saaraheena caawa yoonis duraan cali ayaa isha soo mariyay waxaa caawa muqdisho kulan uga socdaa mas-uuliyiinta madasha xisbiyada qaran oo ay hogaamiyaan madaxweyneyaasha hore ee dalka sida sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud kulankan waxaa goobjoog ka ah madaxweynihii hore ee koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan iyo cabdulqaadir cusub cali oo labaduba u taagan qabashada xilka madaxweynaha soomaaliya shirkan ayaana looga arrinsanayaa xaaladda kalguurka ee dalku u maraya arrimaha doorashooyinka kulankan waxaa shir guddoominaya madaxweynihii hore ee dalka ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran shariif sheekh axmed shirkan ayaana ku soo aaday iyadoo muqdisho shalay ilaa maanta ay soo gaareen musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxweynaha soomaaliya iyadoo weli muran uu ka taagan yahay magacaabista guddiyada doorashooyinka mahadsaned yoonis cabdiraxmaan axmed maxamuud cagaweyne ayaa sheegay inuu u taagan yahay ka mid noqoshada baarlamaanka cusub ee soo socda hanad maxamed karaamo ayaa ka waramaya munaasibadan ahayd mid loo soo agaasimay si heer sare ah islamarkaana musharaxnimadiisa xildhibaan golaha shacabka ku shaacinayay musharax cabdiraxmaan cagaweyne ayaa maanta ka dhacday magaalada muqdisho munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin odayaasha dhaqanka dhallinyaro fanaaniin haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeen waxaa munaasibadda ka hadlay jeneraal ciro isagoona sheegay in musharax xildhibaan cabdiraxmaan cagaweyne uu qalmo kursiga isku soo taagay musharax xildhibaan cabdiraxmaan maxamed maxamuud cagaweyne ee musharaxnimadiisa waxaa horay ugu soo bandhigtay tolkii iska lahaa kursigan hob eber 95 weyna soo dhoweeyey xafladatan waxaan ugu sheegaynaa inay arintaas soo ka codsanaynaa sorry inaad soo dhoweysaan nagu taageertaan ayaan codsanaynaa markaan fiirino waxa aad ku dooranaysaan waa nin aqoonyahana xagga diinta iyo xagga madanigaba
boqor imaam xasan jiro oo isna ka mid ah nabadoonada beesha iska leh kursiga oo ka hadla munaasabad ayaa sheegay in beesha kursiga iska leh ay taageersantahay musharax liban cabdiraxmaan cagweyne waxaan isku soo taagay inaan iraahdo musharaxa xildhibaanka cabdiraxmaan maxamed maxamuud cabdiraxmaan cagweyne inaan iraahdo soo dhowow hambalyo waa kugu bogaadinaynaa waana kugu soo dhoweynaynaa musharaxnimadan adigoo laga sheekeeyey waxqabadkaagii iyo taariikhdaadii inaan nin dalkan iyo dadkan wax u soo qabtay ah tahay nin dhalinyaraha oo maskax furan ah tahay diyaar u ah inuu waddankiisa u shaqeeyo anigoo ku hadlaya magaca guud ee beesha guud ahaan kursigan iska leh ummadda soomaaliyeed oo halkan fadhida oo aad u badan oo aan hal beel ahay ugu dambeyn musharax xildhibaan cabdiraxmaan cagweyne oo goobta ka hadlay ayaa ku dhawaaqay musharaxnimadiisa barnaamij siyaasadeedkeeda haddii aad mid doortaan doorka sharafta leh iyo soomaalida kala halkaan fadhisa oo aan ka dalbaday ujeedkeeda aan ku soo bandhigay damacayda siyaasadeed in aan hortiina ka ballan qaado inaan noqon doono musharaxii ugu horreeyey oo deegaankaas ka soo jeeda oo deegaan ugu noqdo halkaas dega oo guri hadda halkan waxaan maalmahan gabagabo maraayo guri aan halkaas ka dhisay oo aan rabo in guryo noqdo deegaankeeda haddii aad ii doorataan waxaa halkaa ka balan qaadayaa inaan noqon doono musharaxii ugu horreeyey oo ciddan iyo deegaanka galu kula galo oo deegaanka uu ka soo jeedo lafar galo oo deegaankaas degan dadka deegaankaas ku nool ay baahiyadooda ay kala xaliili doonaan intaan halkan ka gurbo waxaan rabaa inaan deegaanada mudug iyo qolka sharafta loo kursiga uu ka dhexeeyay meelaha ay degaan inaan ka jirgelino baahiyaha aasaasiga aanu isleenahay waxbaad ku aadi kartaa haddee noqon lahayd dhinaca waxbarashada inaan ilaa tuulooyinka aan gaarsiino iskuulaad heer waxbarasho ah oo dadka dhalinyarada oo magaalooyinka baadiyaha jooga oo fursad u helin inay waxbartaan inaan ku siino fursadii wax ku barantaa oo aan u abuurno haddii wuxuu ahaa intaa laga yimaado dhinaca aqoonta inaan kor u qaadno musharax cabdiraxmaan cagweyne ayaa soo qabtay shaqooyin kala duwan isagoona mar soo noqday maareeya ku-xigeenka dekedda weyn ee magaalada muqdisho shacabka ku nool xaafadda buloxuube ee degmada wadajir ee magaalada muqdisho ayaa samaystay buundo ay kaga gudbaan biyo muddo bilooyina go'doomiyey xaafaddaasi wariyahayga cali cilmi salaad ayaa ka warramaya waa waddada ka baxda isgooska soobe marta ceelqalow taas oo tagta dunwadaagaha si isxilqaan ah ayay ku dhiseen buundo alwaaxyo laga sameeyey oo ka caawisa isa socodka xaafadaha ay degan yihiin roobkii muqdisho ka da-ay ayaa saameeyey guud ahaan dadka degan xaafaddaas waxaana biyihii ka dhashay roobkaas ay sababeen inay kala xirmaan dhaqdhaqaaqa reero dabka kala qaadan jiray dadku tukada masaajidda arday aada goobaha waxbarashada iyo weliba isa socod kale oo muhiim ah ee xaafaddaasi ayaa lumay dadka deegaanka dhisay buundada waxayna u dhiseen waxay tahay masaajidka meel looga gooyo salaada loogu aada la garan waayey meel loo maraa la waayey marka xitaa ilaa iyo laamiga dhinaciisa shisha waa looga imaadaa masaajidka buundadayna gooyaan dadka ilaa iyo waxay isku xirtaa buundadan korontada ilaa iyo suuqa weyn ilaa iyo zoobe dadka ka imaado shaqada bakaare iyo dhulkaas ka imaado dhan halkaanay buundada u maraan annaga la isxilqaanay iyo masaajidka maamulkiisa iyo maamulka xaafadda dadka xaafadda la isxilqaameen ayaga leh buundadooda dhisteen walaahi maamulka degmada iyo maamulka gobolka intaba way yimaadeen laakiin waxay leeyihiin waxaan hadda waxma laga qaban kara buundada badanaa waxay booyaday keenaan booyaday way dhuuqaan markay dhuuqaan roobna waa yimaadaa hawsha jugjug meesheeda joogay noqotaa waana inta badan cagaafiya iyo waxba mid hore oo noo dhisneedna ayagaa naga dumiyey oo mid kale labaad waa tan hadda aan dhisanayno anaga dhib aad iyo aad u weyn oo mar walbana ay roob uu imaado uu biyaha ay soo galaan xaafadaha weliba xaafaddan deganna qaasatan ayadoo tan ah mar walba biyaha noogu soo galo xaafado la mida way jiraan wax ugu baaqileen sida madaxweyne farmaajo in uu wax nooga qabto xaafadda weliba uu u dhiso buundo wanaagsan tan oo aan dhisannay annagoo shakhsiyaad kooban ah oo afar qof ah ayaa mar way duntay mar labaad waan dhisnay oo waxbaan iskugu darnay haddirtan tan ayay dadku maraan buundada alwaaxyada ka samaysan waxay khatar ugu jirtaa inay burburto maadaama ay isticmaalaan dadyow badan xamili karinna culays aan tankeeda ahayn waa arkaysaan buundada waxaa lagu dhisay si isxulqaan ah waxaa dhistay shacabka degan degaankan waad arkaysaan dhibaatada aan ku qabno biyaha
halka baabuurta habeenkii waxay marayaan ilaa 10 ka habeenimo ayagoo meel ay maraan haysan ayadoo dariiqu go'an yahay ayagoo qaar ku damaan dadkan shacabka waxa laga qaadaa cansuur joogto ah maalin kasta cansuurtana wax loogu qabto male waxaan dhihi lahayn indhaha shacabka waa in dhibaatooyinka shacabka laga diiraa waa inuu gobolku ogaadaa dhibaatooyinka ka jirta halkan iyo degmada waxaan u sheegaynaa umada Soomaali meel kasta joogtaba biyahan aad u jeedaan markasta oo roobdo dhibaatooyinkaas lagu qaba dadku meel u mara male gaadiidku meel u mara male ilmeyni waa go'doomeen wariyeen inay dumaanan halis ugu jirnaa waxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka baryeynaa gacan qeyr qabta Ilaahay inuu noo soo diro waxaan saleenahay dawladda iyo dalka iyo dadka waa inaad u diirtaan gaar ahaan gobolka Banaadir waxaan leenahay dalkii aad masuulka ka ahayd waa dalka sidaa u yaala dadkana dhibaato culuus ay daris leeyeen horta sideedaba shacabku haduu isku tashado waxa wax ka badan ay keenin karaan laakiin waa shacab dulman oo mar walba eegaya dawladooda inay xil ay xal keento laakiin hadda wixii ka dambeeyay waa arkaysan hadda bajashada biyaha ku dhex jira waxa saaran hooyooyin xanuunsan waxa saaran ilmo waxa saaran dad dhibaateysan 10 ka habeenimay halkaa ku dabaan saacad walba dhibaatadaas aad taagan anagu buundadaas hadda u jeedaan isxilqaan aan ku dhisana kuwa kale oo ka simiibsana inaan dhisana isku dayayna insha Allah hadii la hayna maamulka gobolka Banaadir ayaa goorsii horeysa sheegay inaysan waxba ka qaban karin biyaha yaala qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho weli waxaad dhageysanaysaan warka habeenimo ee raadiyaha kulmiye sida ay baahisay wasaaradda caafimaadka dalka Hindiya kiisaska coronavirus ee dalkaasi ayaa gaaray 9 milyan oo ruux iyadoo maanta qura dalkaasi laga helay in ka badan 45,000 oo kiisas hor le ah dhinaca kale waxaa maanta oo kaliya gudaha dalka Hindiya coronavirus ugu dhintay in ka badan 584 qof sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay oo ay baahisay jimcaha maanta wasaaradda caafimaadka New Delhi 24 saac la soo dhaafay waddanka Hindiya waxaa corona kiisas laga helay kumanaan dad ah iyadoo ra'iisul wasaaraha dalkaasina uu hadda aad uga walaacsan yahay dhibaatada dalkiisa uu ku hayo xanuunka dilaaga ee corona dhanka kale dawladda Hindiya ayaa laban laabtay ganaaxa ay mutaysanayaan dadka ka dhaga adeega awaamiirta dawladda ee ah qaadashada afdaboolka waxaana aan ku ganaaxaynaa bay yiraahdeen qofkii la arko isagoo aan wadan afdaboolka 2,000 oo rubi oo u dhiganta $27 warkii habeenimo aad kala socoteen raadiyaha kulmi caawa waa naga intaa